guddoomiyaha kumeelgaarka ah guddiga doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafka, saxaafadda, ciidamada ammaanka sugaya, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyntii, haddii aan la wadaago taariikh nololeedkayga oo kooban, magacaygu waa Cabdikariin Cabdow Xeydar. Waxaan dhashay 15-kii bishii 20-aad 1973-dii. Waxaan ku dhashay magaalada Saakow. Waxbarashadayda waxaan ka bilaabay dugsi hoose ee General Daud. Intii ka dambeysana waxaan ku dhammaystirtay waddanka dabadiisa markii qallaasiyo waddanku dhacay. Waxaan ahay milkiile iyo maamule. Milkiile iyo maamule shirkad u shaqeysa ilaa 200 oo qof oo ku baahsan Soomaaliya. Marka aan ka tago inaan shaqo abuur u sameeyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, waxa aan kala dhaxlay khibrad maamul iyo isku hayn iyo isku waddad. Waxaan isku arkaa inaan ahay qof madax bannaan oo koox gooni aan u xirnayn mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa inaan guda galo barnaamijkayga. Waxaan mudnaanta koowaad sii doonaa sarreynta sharciga iyo madax bannaanida golaha. Waxaan u taagnaan doonaa inaan golaha la xisaabtamo hay-adaha dowladda ah sida waafaqsan sharciga. Waxaan xoogga saari doonaa in baarlamaanku noqdo mid si dhab ah u matala shacabka, iyadoo kale lala xisaabtama hay-adaha dowladaha ee golaha. Waxaan ka shaqeyn doonaa ilaalinta xuquuqda xildhibaanada, sida inaan lagu xadgudbin xasaanadooda. Waxaan ka shaqeyn doonaa in xildhibaanadu helaan tababaro joogto ah. Ugu dambeyntii, mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, haddii aad siisaan codkiina, waxaan ka shaqeyn doonaa tayeynta guddiyada golaha iyo isla xisaabtan dhab ah. Wabillaahi towfiiq. Aad baad u mahadsantahay. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.